guddiga arimaha gudaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeeshay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland General Dabagale iyo mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Solteko. Oo kulankan oo saxaafadu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay xildhibaan Blackie oo ka mid ah guddiga arimaha gudaha golaha wakiilada Soomaaliland. Golaha wakiilada taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland ee cusub mudane Maxamed Aadan Jannagale iyo mayorka magaalada annagoo ka guddi ahaan iska waraagsanay taliyaha qorshihiisa waxyaabaha cusub ee ciidanka ku soo kordhin doono nabadgelyada dalka iyo xaaladda dalka iyo caasimadda oo ah halbowlaha qaranka siyaabaha nabadgelyada iyo qorshaha aanu wax uga wada qaban karno ee aanu ka guddi ahaan iyo maayar iyo ciidan ahaanba wax uga qaban karno hawshaas baanu iskugu nimid ka wada tashanay iska xaal wareysanay wax iska weydiinay una diyaar garownay inaanu dhinac uga wada jeesano oo wax ka wada qabanno shuruuc ahaan iyo gacan ahaan iyo xir ahaanba idinkuna aad baad u mahadsantihiin waana salaamantiin wa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Television ka caalamkii Star.